bannaanbaxan oo ahaa mid looga soo horjeeday sawir gacmeed uu macallin u dhashay dalkaasi Faransiiska ku muujiyay inuu yahay nabi maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ka ugu dambeynna gowracay wiil 18 jir ah oo kamid ah ardayda wax ka baratay iskuulka macallinkaasi uu dhigayay iyadoona sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo isaguna dilkaasi ku tilmaamay mid argagixisinimo ah isagoona carabka ku dhuftay kuna adkaysay in marnaba aysan ka daali doonin sawiradan oo kale oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay suubanaheena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee waxaana hadalkaasi ka soo yaray madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ka carooday malaayiin muslimiin ah oo ku kala nool dhammaan daafaha caalamka iyadoona dalalka qaarna ay mamnuuceen badeecadaha Faransiiska si kastaba maanta ayaa waxaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay bannaanbax weyn oo qayb ka noqonaya kuwa ay dhigayaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka isla markaana lagaga soo horjeedo hadalkaasi wuxuushnimada ah ee ka soo yaray Faransiiska waxaana bannaanbaxan ka soo qayb galay qaar ka mid ah maamulka degmada Balcad culumaawidiin odayaasha dhaqanka dhalinyarada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuwa oo muujinayay jacaylka ay u qabaan xabiibkeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam waxaana bannaanbaxayaashan ay socod dheer ku marayeen laamiga dheer ee degmada Balcad iyagoona watay boorar ay ku qornaayeen kalmado lagu weyneynayay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyo rasuulkiisa iyagoona sidoo kale qaarkoodna dadkan bannaanbaxyada dhigay ay wateen sawirada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isla markaana ay gubayeen socod dheer oo ay bannaanbaxayaashan ku mareen laamiga degmada Balcad kadib ayaa waxa la isu tagay goob fagaara ah isla markaana lagu sii qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah culimadii ka soo qayb gashay iyaguna ugu horeyn muslimiinta ugu hambaliyay xafladda dhalashada nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam kuna bogaadiyay dhammaan muslimiinta inaysan marnaba iloobin suubanaheena waxa ay sidoo kale ay ka hadleen mar ay warbaahinta la hadlayeen aflagaadidii madaxweynaha Faransiiska uu u geystay nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee iyagoona arrinkan ku tilmaamay mid wuxuushnimo ah haddii uu Macron arrinkan dambe ka fiirsan waayena ay sheegeen in uu la kulmi doono caqabado adag geliyay marka maxaa yeelay nabiga Maxamed sallallahu alayhi wasallam amaantiisa waxa lagu gaaraa martaba sare ayaa lagu gaaraa man habba qofka uu jecel yahay ayuu micigiisa ahaanaya Anas bin Malik bariya riwaayad kale wuxuu ku leeyahay farxad islaamka kadib farxadda lamida ma aanan farxin wuxuu yiri Abu Bakar baan jeclahay Sayyid Umar baan jeclahay Mustafa han jeclahay waxaan rabaa inaan micigooda ahaado wa illam a'mal bima ya'malu yaanan amal falin waxay amal falaano cibaado ay la imaadaan oo kale yaaba la iimaanin buu walaalayaal waxa kamid ah waxyaabaha qawaariqul caadaadka ninkii markii Zayd ibn Dafina kitaabkan ya shifa bi ta'rif huquuq al-Mustafa soo qaadaya bisadii Zayd ibn Dafina ayuu soo qaadaya Zayd ibn Dafina xaramkii ayaa la geeyay Sufyaan ibn Harb iyo ragii waaweynaayo gaalada ahay waxay isku dayeen inay soo saaraan si ay xaramka uga soo bixiyaan ay banaanka u dilaan Sufyaan ibn Harb baa yimidayo wuxuu yiri sayyidow ma jeceshahay in booskaaga Maxamed la keeno adigana lagu sii daayo ma jeceshahay buure hajawta Muhammadan barran rahiman hajawta Muhammadan barran hanifan رسول الله شيمته الوفاء أبياداس أنترينينا كل أفر بحوله سنة كهر أيها وطيرين صحابي قال لي هذا حسان بن ثابت نبي أيها اللعايي مركاسه وحيري يعني هجوت محمدا وحاد عيسان وقفتين نبي الله محمد ورسولك إلهي تبع عدي سنة أيتاي بلن أوفن وعودا فإن أبي عنك آباي ووالدتي هويدي وعردي شرف كيغا إيا وحوى الباهي لعرض محمد منكم وقاء نفتنا يا مالكنا وحير وحي دفاعيين والله غفرنا نو محمد صلوات الله وسلامه عليه قال لها كنحين هجبين هدعين أنه دوح علينا نو محمد ونفسدنا مالكنا يالكنا أذيك كفرنا نفديك بأرواحنا يا رسول الله
ساس أو ساس نفديك بأرواحنا يا رسول الله قال كحن أو ملعونك أو بداية سبعهد نن يعني الزانية أسقو قاله أيوه كسب بالله معلمديس إسكولك إنه كسنستو أو لقبي حكمك قاله لو قبي مركز لو قاضي waa laga musaafuriyay laba wadana la kala geeyay wuu ka daba tagay islaanta qalqaloocan oo hadda daba socto waaye nin uu ka soo dhacay nin qiimihiisa gaalnimada xataa zaaninimo ku darsaday nabi maxamed kufumaan umana beegtoomi karo waxaan leenahay muslimiinta way nool yihiin ha isdhihina way dhinteen haddii aad mar dambe nabiga wax ka sheegtane barta aad joogtaan kugu imaanayna nabigayna calayhi salaatu wasalaam oo ku aflagaadeeyhayo waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala rafaca dikra nabiyihi nabigiisa xuskiisa ilaahay ayaa kor u dhigay wa kafaahu almustahzi'iina ilaahay wuxuuna ka kaafiyey kuwa jeesjeesaayo وبطر شانئه وحو إلهي دبقوي أو غيرك كجري متك النبي محمد عرقيلها